baaritaankii labaad ee lagu sameeyey allah u naxariistay meydka marxuum brofeser cali khaliif galayd oo lagu baadhay magaalada muqdisho kadib markii uu ku geeriyooday magaalada jigjiga 8-dii bishan Oktoobar ayaa shaac laga qaaday. Waxaa la xaqiijiyey in brofeserku allah u naxariistay uu geeriyooday cudurka COVID-19. ehelada marxuumka madax dhaqameedka iyo garaadada kala duwan ee allah u naxariistay brofeser cali khaliif galayd ayaa xaqiijiyey in uu u geeriyooday cudurka COVID-19 kadib markii baadhitaan labaad lagu sameeyey markii laga soo dejiyey magaalada muqdisho. Xaaskii uu ka tegay brofeser cali khaliif galayd maryam cabdi biixi oo iyadana warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in cudurkaasi uu geeriyooday islamarkaana ummadda soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in la joojiyo brobogandada laga sameeyey geerida marxuumka oo marar badan dadka qaar ay sheegeen in sababo kale uu geeriyooday. magacayga waa maryan cabdi maxamed maryan cabdi biixi baa la iga qaanaa. waxaan ahay xaaskii marxuum cali khaliif galayd. waxaan imid muqdisho oo inaan ka qayb galo aniga iyo caruurtayda iyo eheladiisa gabadhayda caaisha iyo warsame iyo saafi oo cali la dhalatay iyo cabdiqani galayr oo isna cali la dhashay. kulligeen waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno duugti. waxaan halkan hadda aan rabaa inaan ka soo jeediyo mahadnaq gaara iyo mid guudba oon u soo jeediyo dadkii soomaalida ahaa ee ehelada qaar ahaa, qaarna soomaali caadi iska ahaa oo cali khaliif allaha u naxariistee aada iyo aada isku xilqaamay. abayaa dadkii uu cali la joogay ee kilinka oo meesha uu ku xanuunsaday ahayd jigjiga ee sida sharafta leh u hayay isku xilqaamay. annagoo dad badan ay ahaayeen waxaan soo qaadayaa mustafa maxamed cumar oo ah ninka u taliya kilinka. waxaan kaloo mahad weyn ayadan u celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo oo aniga si gaara ii soo wacay markuu cali go-ay ina igana codsaday inaan u ogolaado inuu si qarana cali u duugo. hadalladiisii waxaa runtii ka mid ahaa inuu yiri cali waa abtigay, waa ninaan aada u qadariyo, waxaana jeclaan lahaa duuqar inaan u sameeyo aniga iyo caruurta iyo eheladiisa walaalihiisoo dhanna waanu ogolaanay. geesta kale garaadada iyo madax dhaqameedka kala duwan ee brofeser cali khaliif galeedh allah u naxariistay ayaa iyaguna waxa ay xaqiijiyeen inuu u geeriyoy cudurkaasi islamarkaana waxa ay si weyn ugu mahad celiyeen madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya oo ay sheegeen in mas-uuliyad weyn ay iska saareen. dareel ayntii tacsida iyo tiiraanyada iyo murugada lahayd dhammaan qaybaha bulshada ummadda soomaaliyeed deegaan kastay ku nooshahay waa mahadinaynaa. waxaan si gaara u mahadinaynaa dowladda soomaalida ee xarunteedu tahay jigjiga madaxweynaheeda Mustafa Maxamed Cumar, shacabkeeda, odayadeeda dhaqanka, xukuumaddeeda. waxaan mahadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynuhu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha golayaasha aqalka sare iyo aqalka shacabka. inta haddaan ka soo gudbo, waxaan nasiib darro ah iyadoo geeri nagu dhacday dhimasha timid qabiilo iyo qoys iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay ehelba dhibi soo gaadhay arrintii in brobogando la geliyo. aada iyo aada bay raantii dhimasho kale nagu noqotay. brofesorka ilaahay waqtigiisii yaqiintii baa u timid, waqtigiisii baa dhammaaday. xanuunka COVID-ka ilaahay sabab uga soo dhigay. ilaahay hadduu kuu roon yahay halkana waa lagu baaray, halkaana waa lagu baaray. brofesorka allah u naxariistay baan waxaan ka maqli jiray isagoo yidhaahda hebel raganimada meel xun buu ka raadiyaa qofka uu maagayo. siyaasadda in meel xun laga raadiyo maah. meelo ayaan siyaasaddu gelin oo aan laga raadin oo aanba loo dhowaan baa jiro oo dad geeriyo ku timid in geeridoodii gacanta la geliyo oo la maroojiyo oo la xumeeyo oo calool xumo lagu rido. aada iyo aada baan uga xunnahay. cali khaliif nin qaran buu ahaa, nin qabiil ma ahayn. ra-iisul wasaareheenni horu ahaa
وحالي نوغبا هي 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 oo astay oo jinaasadiisi meel kasta isaga yimi maaragtayeen professor Cali Khalif Galeyd Allahu naxariistay professor Cali Khalif Galeyd oo ku geeriyooday da'da 78 sano jir ayaa waxa la sheegay inuu noqonayo ra'iisul wasaaraha labaad ee Soomaaliyeed ee u geeriyooday cudurka safmarka ee dunida saameynta weyn ku yeeshay ee covid 19 Nuruddin Culijoog Universal TV Muqdisho